bismillaahi iraxmaan iraxiim wacan oo wanaagsan daawade meel walbo o aada joogteed maraakiibta shiinaha iyo kuwa maraykanka halis ayay ku galeen biyaha jasiiradda taiwan maxaa sababay in markabka dagaal ee dowladda shiinaha uu si weyn ugu dhowaado markabka dagaal ee dowladda maraykanka waxaan eegi doonnaa farriimaha degniinta ah ee ay hawada isu mariyeen labada dowladood ee shiinaha iyo maraykanka نينكا سيدا وين اي كغا بقانا ين رير غالبادكا وزيركا اهرماه دي بادا عصوب اي دولادا توركيغا او حيلكا لاوريغي واركي ايقود دن بيه عيدا مادا دولادا سودان او غعانتا كوري غاي ساليق عيدا <applause> مادا عركا اي دولادا او كوحدة دعم سريع غعانتا اي كوها يين اي قضبكا او مهيما ايان قيبتان كوغلا وداقي دونا بوتين او سامي سانا يا نظام دفاع او كورتاقي كرا يهوب نيوغليركا او لغا دي سايا موسكو اي soo dhawaada mar kale la igsaar muuqaalka ka dhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay ciidamada badda ee dowladda maraykanka waxay soo bandhigeen muuqaalka markab dagaal oo laga leeyahay dalka shiinaha oo si weyn ugu soo dhawaaday mid ka mid a maraakiibta waxburburyo ee dalka maraykanka

wasaarada gaashaandhiga e, taiwan dhankeeda qoraal ay kasoo saartay e, talaabada markabka dowlada shiinaha sida weyn ugu dhawaad kndagaa marknk waxaana wasaaradu ay sheegtay in ciidamada dowlada maraykanka ay sameeyeen ilaalinta nabada iyo xasiloonida marambiyoodka laakiin shiinuhu mas-uuliya daro uu ku dhaqaaqay markabkiisana halis halkaas uu ka abuuri gaaray talaabooyin kasta oo logu talagalay in ta e lagu kordhiyo xiisada iyo katarta kama qayb qaadan doonto ammaanka guud ahaan ee gobolka ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladaasi taiwan marka la eego labada dowladood si weyn ayay aragti ahaan ugu kala duwanyihiin jasiirada taiwan maraykanka wuxuu si weyn utaageeraa taiwan e isagoo hub iyo waxyaab kale ku saaciday shiinahan wuxuu u arkaa twan dhul kamid ah e, ama gobol ka midah dhulkiisa sidaasi daraaddeedna marnaba uusan u ogolaan doonin inay madax bannaanaato oo ay go-do sidaasina ay ku taageeraan dalalka reer galbeedka waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonnaa insha allah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda turkiga hakaan fidaan maanta ayuu si rasmi ah ula wareegay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda turkiga waxa uu shaqadaasi ukala wareegayaa mevelu javish oglo oo ah wasiirkii arrimaha dibadda iminkana ah xubin ka tirsan baarlamaanka dalka turkiga waxaan samayn doonaa wax walba oo u wanaagsan nabadgelyada iyo xasiloonida iya barwa qada qaran keena sida sa ayu fidan, hakaan fidaan o laha le warbaa marki xilka ama wuzaara da arnima hadiba da shaqa dey da ula waregey Milli İstihbarat Teşkilatı'nda 13 yıl süren ve ağır sorumluluk gerektiren görevimin ardından aynı derecede mesuliyet gerektiren Dışişleri Bakanlığı'na atanmış olmam nedeniyle şahsıma gösterdikleri güven ve takdirleri için Sayın Cumhurbaşkanıma şükranlarımı arz ediyorum. fidan waxaa kaleo uu sheegay inuu sii wadi doono hagaajinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka dalka turkiga isago oo ku sallaynaya madax banaanida dalka turkiga moli daud oglo dhankiisa waxa uu sheegay intii shaqadan uu soo hayay in waxyaabo badan uu la kulmay sidoo kalena uu difaacay danaha dalalka gobolka ee dowladda turkiga waxaan ku wareejinayaa calanka iyo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka cusub ee loo dhiibay xilkan waxaan halkan kasoo shaqeynaya sideed sano lix bilood iyo saddex iyo toban maalin walaalkay hakaan fidan soo dhawoow oo la wareeg mas-uuliyadaasi sidaas ayuu yihi wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowlada turkiga hakaan fidan wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ada sirdoonka dowlada turkiga ee mit a u ykii waxaana iminka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibada ee dowlada turkiga waxaana uu kasoo muuqday golihii wasiirada uu maalmo kahor ku dhawaaqay madaxweyne rajab tayib erdogan hakaanfidaan waa konton iyo shan sano jir waxaana lagu waramayaa in uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne erdogan waxaa kaloo lagu tilmaamaa sirhayihii guud ee rajab tayib erdogan dhinaca kale haddii aan eegno dowlada suudaan waxay ku dhawaaqday ina dib ay uqabsadeen mid kamida saldhigyada ciidamada cirka ee dowlada ay lahayd oogacantauhynkooxdadacmusariic kadib markii dagaal culus uu ka dhacay magaalada kartuum ee caasimada dalka suudan ilowareedyo ka tirsan milatariga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dib ay u qabsadeen saldhigan oo lagu magacaabayo najuumi waxa uu ku yaallaa sida la sheegay deegaanka jabal oliya oo dhaca dhanka koonfureed ee magaalada kartuum wararku waxaa intaasiay ku darayaan in saldhigan isla markiiba uu gacanta usoo galay ciidamada ammaanka markii lala wareegana baaritaano la sameeyey ilaaha waxaa kale oo ay şey sheegayaan in ciidamada gurmadka deg dega ah ee saldhigan gacanta ay ku hayeen tan iyo shan iyo tobankii bishii abril maalintaasoo dagaalo adag ay ka bilowdeen magaalada kartuum ciidamadanna gacanta ay ku dhigeen saldhiggan laakiin maanta ayaa dib looga qabsaday sida lagu sheega şey qoraalkan oo kasoo baxay wasaarada gaashaandhigga ee dowlada suudan madaxweyne butin wuxuu samaysanayaa qorshe uu ku difaaci karayo amniga guud ahaan ee magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka labadii maalin ee ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka iyo guud ahaan caalamka waxay si weyn u falanqeynayeen maxay tahay hoosudhaca ku yimid nidaam difaaceedkii dowladda ruushka ee magaalada moscow iyo magaalooyinka kalee dhacay ee ama dhaca dhanka xuduuda ee ruushka ee eukraine maxaana u sahlay reer eukraine in iyaga oo isticmaalaya diyaarado dagaal ay hub noocyadiisa kala duwanba inay duqeeyaan gudaha dalka ruushka si gaar ahaaneed hadiiba loo dhacay madaxtooyadii iyo agaarkeeda magaalada moscow ee caasimada ruushka waxaa laisweydiiyey marka maxaa fashilka ku keenay nidaam difaac ceedyadii magaalada moscow amnigeeda lagu ilaalinayy iyadoo taa laga jawaabayo ruushka waxaa lagu waramayaa inuu qaatay go-aan cusub oo lagu adkaynayo ammaanka magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka waxaa ruushka uu ku dhawaaqay inay dhisi doonaan nidaamyo difaac oo ka hortagi doono hubka nucleer- iyo sidoo kale wax kasta oo dhibaato u geysan kara amniga magaalada moscow iyo caasimada ruushka waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiinta dowladda ruushka ay saxiixeen in la dhiso nidaam ka hortegi karaya hubka nucleer- si gaar ahaaneed waxaa la sheegay in laga dhisayo magaalada moscow halkaas oo marar badan weerar ay ka dhaceen waaa si gaar ahaaneed loo sheegay in laga dhisi doono nidaam difaaciidkaasi mid kamid a xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada moscow kadib markii labadii maalin ay ugu dambeeyey si weyn loo falanqaynayo duqaymihii magaalada moscow lagu garaacay nidaamkan ama dhismahan difaac ee loga hortagayo hubka neuclerk waxaa la saxiixay dhismihiisa lix-iy labaatankii bishii aynu soo dhaafnay ee may waxaana lagu waramayaa in laga dhisi doono xarunta cisbitaalka weyn ee madaxtooyada ku dhex yaala ee magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka وحلقو ورمايا ودسم الله دونه يئن لسوق <applause> بجبيو لبعتن كبشة ديسمبر سنة كان سدوا كل واحد لشيء إن اسمه عن وياهاي إلا يدور حرموت أو كهر تجي دونه هوب كان يقول أركا هذيل لقوا صوره حرمت مدعتو يلا يا موسكو جودهان يا عاصمة ضد إن اسمه عن مركز سيلو لسه waxaa loo baahan yaha dhaqaale aada u tira badan waxaa dowladu ay saxiixday soon iyo an milyan oo rubal oo lacagta dalka ruushka ah una dhiganta aar o oiyo un oo dolar markanka maalmo ka hore ayaana qorshaha la dhaqangeliya ama uguyaraan qalinkii kama dambeysta lagu dgay lana dhisi oon wararkanhln waxaa kaloo ay sheegayaan in nidaamyo kale oo gaar ahaaneed oo lagu wada xiriiri doono loo samayn doono dhismahan oo bixinaa alert ama fariin digniin ah marka ay kusoo wajahan yihiin waxyaaba halisa sida xogta aan ku helayno arintan waxay kusoo beegantay iyadoo bishii lasoo dhaafay ee may kudhawaad soddon weerar oo kala duwan ilaa soddon iyo laba weerar ee laga fuliyey ama lagu qaaday magaalada moscow ee caasimada ruushka weerarkaas oo ay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee dowlada ukraine inkastoo eukraine si toos aysan u sheegin weeraradaas haddana waxay sheegeen dhankooda in kiyev iyo magaalooyin kale laga duqaynayay wargeyska la yidhaahdo la pointy oo ka soo baxa dalka fransiiska wuxuu daabacay xogta ku saabsan in madaxweyne valadimir putin uu u baqayo nafsadiisa in la dilo ama la bartilmaameysado sidaasi daraaddeedna uu doonayo in uu kordhiyo xaqiijinta amnigiisa sidoo kalena dhismahan ka hortagaya gantaalada nucleer-ka u ka dhisanaya xarunta madaxtooyada ujeeddada laga leeyahay ee tahay in amniga madaxweyne vladimir putin lagu xaqiijiyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa li sr muuqaalka aad baad umasan tahay aaayntii siyaaada io arimaha sirdoonka qaybta aanag intaa mid lami intaan ku kulmi doonanabadgyo